gbagbayaa mulaaxada ku saabsan qurnimahaquraanka waa laba ogaada markii la eego asaabu rasuulillah sida axaadiista ku soo aroortay asxaabtu ayagoo luqadoodii qur-aanku u ku soo degay lafdiga qur-aanka ma aanay baran jirin kariya ee waxay isku wadi jireen lafdiga iyo macnaha toban ataa aayadood oo kale hadduu dhiganahay o ale aiu

waxaa la rabaa qofku markuu qur-aanka dhammeeyo inuu dhameeyo asagoo xataa qur-aankii macnihiisii yaqaana wixii kaloo kutuba loogu daraay ha loogu daro qu-aank inuu dhammeeye asagoo wadaada oo diintii fahmsanagoo xataa markuu guriga tago hooyadii iyo walaalihii iyo aabbihii iyo u sheegaaytiaa ugu horayso markii faatixada macnaheedan la baro uku ogaanaayasifaatka ilaaha ramadiibaa ugu horaysa ilaahay <laughs> oo la mahadinahayaa ku xiga makhluuqanoo dhanba rabbigiisi inuu yahay raxmaddaa mar labaad lagu soo celinahaya ilaahay keligii in la caabudo keligii laga kaalmodalbo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin dabed haddana marka wuxuu ogaanahayaa dad wanaagsan oo wadda fiican qaaday inay jiraan oo qofku ilaahay uu weyddiisanahayo waddadaa inuu qaado oo kuwaasi ay yihiin kuwii ilaahay u carooday kuwii maaragtay dhubay aysan ahayn bauxigobrinasmarkaad umacnayso wuxuu ilmihii fahmahayaa shayddaan asaga col ku ah oo luminahaya inuu jiro suuraddan macnaheeduna ay tahay shayddaankaas in ilaahay laga magan galo marka inuu cadow leeyihu asagoo yar ogaanahaya cadow u diidahaya waxa ka wanaagsanoo diintu ay farayso qulcudubira befalaq hadiu u gudbana wuxuu ogaanahayaa makhluuq ashraara inay jiraan oo qofkuu u baahan yahay ilaaha inuu ka magan galo waak أما كوا صاحب هذا النقدين كوا حساد هذا النقدين خلاص كوا جد هدوه هذا تلمام تي إلهي و تلمام وين أه أو إلهي مخلوق أو جبل قل هو الله واحد وحتى إلهي وامتك كريس الله الصمد وامتك حوائج تلولقس لم يلد ولم يولد إلهي وحنا ما دري ما دري ولم يكن له كفوا أحد وح إلهي أبيك توم والله مدين مجيران تلمامه إلهي بقاعدنا هاي ilmaha marka waxaan tala ahaan u soo jeedinhayaa dugsiyada oo weliba haddee luuqadii ma yaqaaniin baa la leeyahay ragga culummadaa kolleyba rag waa la helahayaa ayagu maanta hadda waddankanoo kale waa ingiriis xagga haddii la joogo qaar baa isude niman luuqada waddankaa yaqaana waddan inay nukodan, ka mid noqdaan dadka qur-aanka ilmaha barahaya maarada xataa haddii shaqadiisu ay noqoto lafdiga rag kalaa barahayee شيخ هاروح وقابل سيئة إنه معناها أفسره أيضا هو وا... وهو وا... ما مركب ماشى ويان صحيح هدي معلن كلا ولا بيسكوي يقانه أو قران كينا ويان معنيه سر اللغة المهم مركب أي قانين موجود ترجم خير زيادة هدي كنا لابد وين الجيران معلمين المها قران كأفسره ليش كلا كتبه له المها هدي قران كلا فيه مجرد كلي الله براه هو سو كردينا هي buga ingirsk yaqaa uga naibada omali hadda markii ay macalinka aan cilmiga laakaha a wa al a macali waay a aa aqoon lahayn waa dameer malab la saaraybay kaada klimadaasi ay ogaa macalimiinta adgudub kutaaat aduse manihiia aqoon mar walba waaw lafdigad riajbukahel aai ada imada qur-aan logu talgalay waaa imanihiisa la fiiiliyo m nzaahu ilaa mubaara liyadabruu aayaatii kitaab baanu kuu soo dejinay oo la barkeeyey maaa loo soo dejiyey liydabaru aksaa iiriria waliyataakara ululalbaabi kuwa caqliga usaiibk ia kuwaana aataan mara haddaadan quraankii macnihiisi aadan aqoonin maxaa tadaburaysamaasuaaraigaiqur-aba وجمدو وانا هدي إنجليزي لبراي هدي تلياني لبرو واحد وكفى ايدي هيو نفع وين ما يسوى الهي هذا الكيسيو ومبارك فضيل الله هو نقول ما افلا يتدبرون القران ام على قلوب من اخفالها قران كم مواني في فيرني ما سقولوا بتورق فلا سارا وحق الله بتك قفلين بدك هذا الكلام يقولها الله وحي

quraanka ilmaha macnihiisa in la baro maalkan hadda soomaalidu ay soo qaadeenoo daeer malab saaran oo kale ay ku asireen ila aigiis wa quraanka smaal mar adda ila aha a adia umlu tawrat uma lam yamiluua ka maaliimaari yamil asfarabu ilaa uwa awreed inta la saaray markaatwreed aan aadin oo aan ku amalarin waay lamid yiiin eeadduu kut diiniy usido waa kliyu ka dheefahayaa waa culaabtoodamaa laakiin kanigan asaga saaran warkama hayo waimaana ugma faiyqur-aanka haddaad lafdigiisa barato oo aadan macnihiisa aqoonin ajar waad ka helaysaa arfaadaad arinayso laakiin wixii loogu talagalayy faaiidadii muxurkaad waa k aqanmufaawaayaa qur-aana intay dhiganaama a aaaaag haddho wuxuu noqonayaa ilmihii qur-aankii buu fahmahaya hadda bal u fiirsada gaaladan hadda islaamta ma waxaad umalaynaysaan war loo sheega inay ku islaamaan mar alla markay ku fakaraan arrin islaamka ku saabsan ama dhibaataha ku dhacdo ama masiixiyadda khaladkeeda ha arkeen ama dad muslimiin oo mitid oo salaada tukanha arkeen idaen dadkaani bal maxay aaminsan yihiin waxay wax ka bilaabaan qur-aankaas oo weliba luqadiisa ma yaqaaniine luqa iy yaqaaniin ku tari duman asagaasay raadiyaan waxa ay ku islaamaanna waa asagaa we asagaasay marka laazimaan oo akhrinahayaan oo fiirinahayaan ayaday ku hanuunaan waa midda qur-aanka ilaahay uu ku leeyahay ina haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamar qur-aanku wuxuu u hanuuninahayaa waddada toosan dadkaa waad aragteenoo si mitid ah markay islaamaan way booyhayaanoo

نفسه ذي الرونتا الدنيا ذي الرونتا أذن كي ذي الرونتا إلمه بعرف إن ما أمه وضعه لهم والد لي كرا ليه دين تيبو ركوع هي حق والد لي ترى يعني. مركو أركع يدي إله دي إلهي وكلها ووصينا الإنسان بوالديه ما وقضى ربك ألا وقضى ربك ألا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا ilaahay wuxuu amray inainan caabudin ilaa asaga maahane labada waarid inaad ixsaan u samaysaa markaasuu ilahay muxuuleh iimaa yabluganna cinda kalkibara axaduhumaa aw kilaahumaa haddii adiga agtaada da'da weynanka ay gaadhaan midkood ama mid kastaayba uu gaadho falaa taqul lahumaa ufi waalidka ufha ku odhan ama waa ku qurunsanahaya ama waxaad sheegaysaan ka xuna ولا تنهرهما والدك حنانا وقل لهما قولا كريما والدك وحاوتر هذا هذا الوناكس واخفض لهما جناح الذل من الرحمه قربك قد ليس والدك هوس وقلك نحريس ترى وقل رب ارحمهما كما ربي كم يعني صغيرا وحاتر هذا اله لوضي بشر نحريسه سيدي عنيبو يري برباريان وكذا ilmuhu haddii diinta uu ka maran yahay hadaan dabeecad baarinimaa ilaahay uusan ku beerin qof kula sibanoo kale w waaa dhacaysa inuu hadala adag ula hadlo inaanu ixtiraamba ku haynin magarat si qaabdana inuu kula xisaabtamo laakiin diinku muxuu barhaya waalidka aqiisuu barhay marka dadka waalidkaahi magarate ilmahooda yaanay diinta kala cararin ilmahooda diintaha bareen dad badano waxaa jira moodi jiray in ilmaha diinta la baraa macnaheedu ilmaha in doqon laga dhigay inay tahay oo kale wadaad waxaan garanahayaa isku shiikh baan ahayno in asaga aabbihiisi wiilal buu lahaa marka wuxuu a wuxuu noo sheegay aabbahay baa inta wiilashiisa la weydiiyey ayuu aniga iga reeb u yidi intii kale u tiliyay uu oga reeb baadiyaayo caamaayo kii wadaadkaaha kuma darin macnaha macduum oo kalu ka dhiga ilaahay wuxuu qadaray ninkii kutubihii buu bartay waa nin wadaadah xataa intaan mashaa'idka joognay waagii dambe uuu imaan jiro asagoo wax ka raadinhaya buu imaan jiray wadaadkii wadaad caamoo cara dhan buu inta qabsaday oo reerkiisaa buu islaaxiyey oo intaasoo dugsi intaasoo darsi wax walba owlaaddiisu waxaa laga yaabaa inay hadda kontame wax lamid cagacagaynayso kuwii kalena haddee wax warkood yaqaana iyo magaca ayleeyhina lama arko waa kii bisabukareeba marka waxa weeye ilmaha diintu waa idin bilaysaa waxbay ka dhigaysaa mustaqbal bay yeelanhayaan adduunyadooda iyo akhiradooda iyaga hagaajinaysaa marka sidaa halagu dadaalo aquulu qowlii haada fa astaqfiruullaha lii walakum والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته